runtii maalmahan waa kala maqnayn. Wax kale laguma kala maqnayn waxay ahayd dardargelinta doorashooyinka iyo habraacidoodii, maaliyadda, qondada haweenka iyo dhammaan waxyaabihii soo hoos tagay. Saad la socotaan, 17 September ayaa dhammaanteen ku taagannahay, doorashadana ay ku taagan tahay. Wax kastana waxay ku caddaayeen 17 September oo muddo dheer loo soo maray sidii doorasho dalkan uu geli lahaa haddii ahaan lahayd mid toos ah iyo mid dadban, kadibna lagu wada heshiiyey in la qaato middii dadbaneed oo ku baysgaraysneyd 2016, laakiin wax yar laga casriyeeyo. Laakiin orijinkeeda ama beeskeeda uu ka yimid in la raaco middii 2016. Sidaas ayaa lagu heshiiyey. Waxyaaba ayaa iska bedelay oo ay ka mid yihiin labada degmo oo gobol kasta oo doorasho ay ka dhacayso, dowlad goboleed kasta ay ka dhacayso doorashada oo laba degmo ah. Ergadii oo 51 ahayd oo laga dhigay 101, boqol iyo kowgaasna ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka, duubabka iyo ururada bulshada ee isla jufadaas. Meeshaas ayay ku caddahay. Waxaa kaliya oo laga saxay habraacii u dambeeyey 24-tii bishii maanta ugu dambeysay Agoost, cidda soo xulayso odayaasheeda iyo duubabka iyo ururada bulshada yaa hubinaya hubintii awel dowlad goboleedka, miyaa hubinayo ra-iisul wasaare Roble, hubinayo ma cid kale hubinayso, ma dowlada shisheeye hubinayo, waxaa loo baahday cidda hubinaysa in la ogaado. Saa darteed, maadaama ay tahay wax hoose oo jufadaas leedahay, waxaa la isku raacay in dowlad goboleedka laga saaro, Roble laga saaro oo loo dhiibo guddigaas oo doorashooyinka ee heer dowlad goboleed oo sidka ah. Shacabku waxaa laga yaabaa inay ku wareereen ama aysan fahmin ergooyinkaas. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo musharaxa beeshaas. Beesha waxaa laga yaabaa inay leedahay 3 kursi. Tusaale, haddaan usoo qaato kursigaas ka mid ah kursiyadaas aan u bixiyo reer quraacaas. Kursigaas waxaa dooranaya 101 qof oo beeshaas reer quraac ah. Soo maaha yaa soo xulaya marka 101-da? 101-daas oo beesha reer quraac waxaa soo xulaya duubabka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beeshaas hoose ee kursigaas kale ee reer quraac ama beelahaas isku taga ee reer quraac ee kursigaas uu ka dhexeeyo ayaa iska leh. Waxaana hubinaya in odayaashaas iyo duubabkaas iyo bulshada rayidka ee beeshaas waa siidka, saa idiin sheegay. Markii reer quraac laga soo tago oo kursigaas reer quraac uu baxo, waxaa la imaanayaa reer qansax. Soo maaha oo isla jufadi ah. Jufadaas hoose ee reer qansax kursigaas sidoo kale isagana waxaa 101-deeda kursiga lagu tartamaya. 101-deeda waxay ka imaanaysaa oo soo xulaya jufadaas hoose ee reer quraac ee odayaasheeda duubabka ah, dhaqanka iyo bulshadeeda rayidka. Marka waa casriyeyntii ama udaadejintii doorashada ee hoos. Awel waxay ku ekeed hal oday ayaa mas-uul ahaa, soo maheen 2016, laakiin odaygaas hadda wuxuu hoostegayaa beeshiisii reer quraac ama reer qansax ayuu toos u hoostegayaa. Marka hooshii beeshii ayaa mas-uuliyaddeeda loo ballaariyay iyada u madax bannaan inay ergadeeda doorato, xildhibaankeeda soo baxayana ay meesha ku tartamaan iyada ay doorato. Cid ku faragelinaysa malaha. Bulshada rayidka kuu soo hartay. Bulshada rayidka ee reer qansax way ka duwan tahay bulshada rayidka ee reer quraac. Reer kasto ama jufo kasta oo hoose bulshadeeda rayidka iyaga iska leh. Yaa waa bulshada rayidka? Waa
mid kamid culimada diinka mid kamid qof kamid haweenka qof kamid dhalinyarada sportiska bulshadaas rayidka ay kala duwan xaq ay u leeyihiin beeshaas ama jufadaas hoose ee reeqan sax ama reeq qura bulshadeeda rayidka inay kamid noqoto dadka soo xulaya 100 qofood markasta waxaa xusuusta maskaxda ku dartaan in qoondada haweenka ay lama taabtaan tahay meeqan ku heshiinay 100 soddon dhammaantiin haddaad tihiin fiit haddaad tihiin siid iyo haddaad tihiin guddiga xalinta khilaafaadka waajibaa idinka saaran xafiiskaygana wuxuu u idmaday oo gooni haddana usii kor saaray haween ambaashatoora ah goodwill ambassadors oo qoondadaas ilaalinaya waxay ku tusaysaa qoondadaas siday muhiimka dhankeena uga tahay dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo idinkana mas-uuliyadda idinka saaran marka waa lakabyo ama leeyaro iskor saaran oo ilaalinaya qoondada dumarka ee 100% waana lama taabtaan saad la socotaan awoodaha siit fiit siit iyo guddiga khilaafaadka waa caddahay wax mugdi ku jiro ma ahan hal sharci oo baarlamaanka soo maray ayaa jira oo la yiraahdo September 17 wixii ka soo hara waa habraac habraacba habraac ku xigo ayuu kabayaa mid laga tagay ma jiro guddiga fiit caddayntiisa waajibaadkiisa wuxuu ku yaalaa habraacii ugu horreeyey ee September 17 kadib lasoo saaro ah kowda oktoobar ku yaala waa 18 qodob soomaan waa 8 loogu dhaqmayaa wax buriya ma lahan sida kuu soo hartay meeshay ku qoran tahay waxaa kuu soo hartay cid taabatay ma lahan si qodobadeedana meeshay ku yaalaan iyo waajibaadka qofka siidka ee saaran waxaa kuu soo haray guddiga xalinta khilaafaadka waan arkaa dad iska dacwoonaya ama dad maxaa la yidhaahdaa dhibaato sheeganayo waa inay soo maraan guddiga xalinta khilaafaadka siidna ma soo qaylin karto oo dacwo ma soo gudbin karto fiidna looma soo gudbin karo dacwada waa inay kasoo bilaabataa structure ay leedahay qof kasto haddaana lagu tixgelin structurekiisa iyo job descriptionkiisa ama waajibaadka qofkaas ama tiimkaas saaran kan kalena ma tixgelinayo waa waxaa hadda keenay isfaham darrooyinka marar dhaco soomaan marka waxaa idinka rabaa waajibna ah inaad gudataanna ah in ay halkan ku caddahay tiim kasto hadday ahaan lahayd khilaafaadka xalinta khilaafaadka guddiga xalinta khilaafaadka hadday ahaan lahayd siid iyo hay-addii ugu sarreysoo ah doorashada ee fiidka oo heer federaal ama dowladda dhexe in structurekaasi la isku tixgeliyo waay haddii aan wada shaqayn dhicin madasha qaranka waa madasha ugu sarreyso ee dalkan doorashada ra-iisul wasaarahan madaxu ah waa soo fargelinaynaa go-aanka ugu cad ayaana ka qaadanaynaa laakiin waxaa ka fiican waxaasna ka wanaagsan tababare laidin siiyey idinkoo og waajibaadkiin inaad gacmaha isqabsataan doorashadan aan ka wada gudubno waxaan kaloo idiin sheegayaa mar kasta challenge ama caqabad way imaanaysaa intii doorashada socotay waxaa noo joogo khubaro kasoo shaqaysay doorashadii 2016 oo ugu horeeyo abukaat cumar wixii soo kordho hadday ka bilaabato guddiga xalinta khilaafaadka ama siid ama fiid ha la soo gudbiyo waxaa waajib aniga iga saaran yahay haddaan markaas la xalin karo inaan xalino haddii aan la xalin waayna aan u yeerto madasha wadatashiga qaranka oo ah dowlad goboleedyada iyo dowlad dhexe xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xalinaya waajib idin saaran maahan haddii caqabado adag oo la xalin waayo yimaadaan qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaad ku filantihin oo aad xalisan kartaan waa jaranjaro isku soo xigta marka waxba culays haysa saarina waxba maxaa la dhahaa dhibaato aan loo baahneyn dusha u ridanina wixii idin yimaado soo gudbiya oo culays ah waa idinla xalinaynaa annagoo wada jirno ayaan toos wada xalinaynaa waxaan rabaa
إن هالكان إن كقعد ديو سبتمبر أكتوبر كودي دي إنه يكون قرنت هاي سبتمبر 17 كذا إن دوكيمنتي الله راعي أو يكبل لعوانه يسوع أوريجين كقواد أو آه أو مسؤولية دكواد يكون صور دعي يسوع تيم كفيت رئيس الوزراء مارك دورشدا مسؤول ككيا إكسو جدوب توح كستو وحمسؤول كأهوشة تيم كفيت أو آه هير فدرال أو ديارنا يو all documents كا لقرا بحل البنك all محلي رهذا ورقدها لو مريا ورقدها الله صحيح هيو فممكن اللي بيحنا يو استجوا الله تشانا يو تببرنا لو جوب بيحنا يو دمان تيم كا كحجة هوس كشقينا يو دولة قبلي ده أسيت كا هديسن ون ين محلها uniform أهين doorashadaas ma soconayso si iska sameysan karo ama Jubaland ha ahaado ama Southwest ha ahaado Galmudug ha ahaado ama Puntland ha ahaado ama Hirshabelle ha ahaado intuu iska bax warqad iska daabacanayo loogid isku dhagsanayo ma dhacayso ansaxna ma ahan waana waana joojinaya wixii ka yimaadana siidkaas aa qaadayo mi maqlaysan wax waa inay uniform yihiin oo korka bilowdaan hoosna u daadagaan budgetka doorashada idin soo haray بجت كدورة شذا واقن ديني فيد أيام هذا كوريجنا وحي السكر رو إيو ميزانية داس إيو جد بنت هذا إيو هبراعي هذا فيد أيام مسؤول كأه فيد أنا جاي نوسي جد بني ساحة دي عقبات قبصت لعكت مكوفل ناني سو واحد وحي عقبات على السكر رو هذا وحنا هاي سنة لبعتني اللي حملينا نقرشيني لكن ما لين بحبس وبحية سمان waxa soo baxday in waxaan ay ka badiyeen 26 milyan aan qorsheynay waxa loo baahan yahay qofna intuu warqad iska qorto donors iska ma aadi karo ama siid haado ama gudiga xalinta khilaafaadka ama hay'adii in kugu sirreeyso fiidka aado iska ma bixi karto waa inay fadhiisataa fadhiistan idan la fadhiistan haday tahay siid iyo khilaafaadka isla xalisan budgetkaas sababtoo ah budgetka ay fiid go'aaminayso waa budget ay u daadajinayso siidka عندو كل شقين سياوي، سيد كسومان، هدي أيضاً إسلوا وافق سنين، مش هاس جاب كإيمان أيو، مسؤولية ده إنه حق هذا أيو، عدي كل جد جاب كشط، وحن ووح كولكتيفة، ولا وده اللي هي هاي، يا، ومسؤولية جو، وحد عيسو لعجهس إنه يريين سده حد ضبط موقت، والناس وجود بينيان، حفيز كريزو الوزارة أيو، سقو ليدو أهم دشة وضطشة قرن كأ. weekly ama labada week waas update gareyna weekly ama hadalnaaba anaga hatta ka yaraan oo hadalnaayo daily wixii soo kordho ka wada hadalnaa madasha waa ka wada hadalnaa wax ka soo kordho waxa aad noo soo gudbisaan waa ka tashanayna waa ka tashanaa aniga aanan lead ah anaga laakiin waxaan diyaar u nahay inaan si wada jir ah u wada xalino waxaan rabaa oo halkan ka cadeynaya isha idinku haya wada shaqeyn xumo uma dul qaadan karno wada shaqeyn iyo gacmo isqabsi iyo wada jir aya mas'uuliyad iga saarantahay aan u dul qaadanaya waxaan rabaa gudiga fiid uu hoggaaminayo gudoomiye cirro waa gudoomiyaha ugu sareeyo ee gudiga doorashooyinka hal is ixtiraamo hal kala dambeeyo waxyaabaha kala shakiga ah ama kala tuhunka ah ama hor u dhacay ama waxa la dhalay waa in laga noqdaa hore loo socdaa new beach waa in la furtaa waa in la wada shaqeeyaa habraac ugu dambeeyo soo baxay 24 ta waa kamil waa kamilaad ma ahan mid gubayo wixii horo dhan hal sharciya jiraba sideed oo ah September 17 inta kale waa habraacya waay waxa laga yaabaa bari caqabada inay dhaxdiina aan noo soo sheegtaan oo cusub 24 ta haddii ugu dambeeyay August waa u yeerayaa waa fariisanayna wixii cusbaayaan wax ku dareyna Soomaan habraac cusub muxuu noqonayaa kamilaya kuwii hore marka macnaheeda ma ahan kii hore waa la nasaqitaa ma ahan waxan waa wax anaga aan ku socono talaabo talaabadii hore lagu kamilayo ee wax buriyay ama burinayna ma jiro marka saas ula socda kala dambeynta aniga ugu daran oo waajib iga saaran hadoo hadafkaygana waa iyo dhamaan hadafka madashana waa inay doorasho ku dhacdo waxaan rabaa maanta waa talaada Soomaan waxaan haysataan maanta berri 4 ah waxaan jeclahay qamista ugu dambeys update ka jadwalka oo activity ga next week ka bilaabanayo inaan gudbiyo doorashadii face-ki labaad waa inuu bilowdaa wixii insha Allah subhanahu wa ta'ala waa ku mahadsantahay
سبتيجا وح كبل لوضو وين أكتيفيتيونك بلوضان دياري تيدي يا والله كل ما يدمان all stake holders ذاتك إيه قصيصة دورشوينك أو دلكة دمان والله كل ما شلا أقدم بي سبحان الله كل ما ماذا شاء مش شرحين تزمان والله كل ما عبشويني يسوع بيان أو إن لك العرف جريعة وحقوم يمسن دوبابك أو ذياشة دقنك إن لا عديه من موليدة محيسة وإن لا عديه أو توبرك لو عديه شعبك الصومالي دوحون نقربا دورة شهوفا أو عط أو سيد النال مرايد أو كلا اللي سيقدح جيدو أيو شعبك نقربا أنك نسيد أصنقو شقينينا أنك نقربيه قاتيهين وإني دورة شهوفا نغطى دورة شهوفا oo aan lab lab lahayn mugdi aysan ku jirin oo anigana way iga go'antahay dadba ila kaftama waxay dhahayn madasho wa israacdeen oo ma madaxweynnimo waxbaaba ma rajayni saad dalbanaysa weli shacabka oo cadeeyayo doorashadan masuuliyadeeda waxaan u qaaday sidii ilaahay og yahay musharrax miihi mana raadinayo waan iga go'antahay qalbigiina khayr u sheega waxaan intaas u sameeyay inay doorashadan si transparent ah ay ku dhacdo doorashadan aqalka hoose waa xasaasi waxaan rabnaa idinkana idin sheegaya dowlad goboleedana u sheegaya saaxiibaday inay ahaato transparent cidna kama yeelayno haday laab laab gasho way fahmaysaa soma waxa waa inay cadaadaan fariintaas waa inay qof kasta oo Soomaali ay gaartaa وإن قف كسته أو كرسي جاس مشرعة دن أي كجا جرتو وعوضة كرسي هذا إنه كرسي جاس حل حق حلال ورد سدو قفنا أي سنة هرس تاجي كريم وحن ربا عرين كلو تون أه أو أي كنتي جدية ذا أما مشرعة أما بغلي كوجا سي أي دي مريان سي أي دي ذا واجب وإلا مريان هي أدد مبارز تواجب وإن لم رأ ذلك حالة دي كجير والله سعة سومان انت النان ماشي جوكتو هدي سمرين دم مبارز تمسيح دي شقة مهليس وإن لبارا وواجب موادين كسوماليا تسارا هي أدد إسبارا نمن نغن كرتو تاسا إدين شيئا ويقال دردار مين ويقال عصدين مشرحين تا أرين تستهوني كموجيا إن أن لو استعمالين مشرح A مشرح B مشرح سي علي جامع فارح إن أن لو كلا دجان عقبضه إيشان كهينينا إذا كان إيش هو كويسة كل سيحظى أنت نجوبنا إن شاء الله أن نجا وحنكعب سنة إن إنه سن سو جارين فرينتين لكن ديار أيان وآهي كرئيس الوزراء هان كمسؤول إذا هان دور الشذا قدي هذا إن قف كي عبشك كيانو أن استاجنو أو هي أدى صدي سكود ضيدو إن لو مر قف كاس لجع ليه حقي سن أهله إن شاء الله وأكون قول سنين أنا وقربها سي سنة إذن كلا كم حد إذن كربا ما لك استو شيطان ك وحدونا تصاصوما نه نه مدا ما نسو نظيف هذا هوتيلات دقنتين مسؤولي ده أنا جاي سارة هوتيلات كا دقنتين إن أنا إيش إذن كهايو دق دقائقين إيش كهايو دبك إذن سو جاري إيش إذن كهايو سوما تحدر ال إذن كهين تاس أيه وحكيني سا إن قاركين عن رهو هبل ولا كل مي هبل ولا كل مي ماشى سوجوجو ضد بو يسكت دبر ردينا يان لا مغلن وحصو هرتي ولا عليهن سومالي لان سنة الرضا يحلبانا ذا سومالي لان سيدا سنة الرضا يحلبانا ذا كلا أي حق اللي يهين إن دور شدود أي أقلان سيد وعدالة سن هبراعي أقدم بيجي وحول لقيا ليس كمشرحين تأقل كسرة وحاسي وذا جرأة وصو حولايا رئيس الوزارة كحيينك مهدي إيو قدوميها أقل كسري عبدي حاشي عبد الله وحانا كهو بنايا أنا كهو بنايا إنا نلشقي يديارون أهي وين إيسي ميهين سيدان أهد إذن شاك هورن إنكو وشاك سيلا ميدا أيي لبدو دي إيسي ميهين سي عدالة أيي وصو حوليان سي عدالة أيان أقهو بنايا iyagana qalbigooda waxaan u sheegayaa inay wanaajiyaan ka shaqeeyaan horumarinta is-aaminaadda iyo inay doorashada ku dhacdo si hufnaan ah cid cid dhacayso ama group group dhacayna inuu san jirin ayaa halkan ka cadeynaya
sida halkan ku cad xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliland waxa dooranaya 46 xubnood 23 xubnood oo ah odayaasha dhaqanka ee Soomaaliland Soomaan iyo 23 xubnood oo ka imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada aqalka hoose ee Soomaaliland wuxuu la mid yahay sida habraacyada aqalka hoose ee dowlad goboleedyada ayuu raacayaa waa waadix waay walaalayaalow mas-uuliyadda gacmihiina ku jirtaa anigana ninka idinku kontroolaya aan ra-iisul wasaaraha idinku jeegaraynaya oo kor idinkaga ilaalinaya ayaan ahay shaqeeya si hufan u shaqeeya gacmaha isqabsada meeshaan dheef hoose oo nin gaar ah wax u helayna ma ku jirto waxaan rabaa inaad u aragtaan waajibaad waajibaadkaasna qofna keligiis yuu isku kala yeelin oo dhabarka saaranne ha la qaybsado walaalihiis ya koox ba koox kale